شيء عليم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود أهلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم إن الله يحكم ما يريد. يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم إن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر. بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدن يال إيمر وين سكستو أدنو داون إيسان سو دوادة سؤال بدن أيي قبان دتك الصوماليات إماراتكو dad baa waxay ku doodayaan imaaraadku Soomaaliya uu u gargaaray ciidamadii uu dhisaayay Soomaaliya inuu ku gargaaro ugu tala galay dad Soomaali ah. Waxaa laga yaabaa fikraddaasi inay qabeen ama ay qabaan. Haddayna warbaahinta SMC dabagal dheer oo aan samaynay baaritaanna muddo socday ayaan dhawaydna warbixinna taxanna aan idiin soo bandhignay. Waxaan idiin sheegaynaa idiinna sheegnay imaaraadka inuu cadow ku yahay Soomaaliya. Qodobkaas isaga ah mucaarad noqo ama muxaafid noqo, imaaraadka inuu cadow ku yahay Soomaaliya inay noolaato ay kor u kacdo istaraatiijiyad weyn Soomaaliya inuu hoos u dhigo dantiisuna yahay. Waxaan rabnaa marka wax yar hoos inaan u degno marka shacabkeenna arrimaha hoose ee militariga imaaraadka iyo qaabku u dhis wax u dhisaayey inta badan kama warqabaan sir militari bay ahayd. Imaaraadka waxa uu dhisay magaalada Muqdisho uu ka dhisay xero la yiraahdo General Gordon, nin Soomaaliyeed oo janan ah loogu magacdaray oo maxaa ah imaaraadku afar dufcadood ayuu Soomaaliya tababaray ciidamada qaranka. Afar dufcadood ayuu tababaray, laakiin ciidamadaasi lamid may ahaayeen sida kuwan hadda Turkiga uu tababarayo, qalab ahaan iyo wadaniyad iyo diin, mise way ka gadisnaayeen. SMC xogtaasay idinla wadaagaysaa. Marka aan isbarbardhig aan ku samayno, waxaad ogaanaysaa kan ku dilaya, inkastoo qolo walba dan ay leedahay iyo kan macnihii kuu roon, waad fahmaysaa. 29-kii bishii Noveembar ama bishii 11-aad 2014-kii ayaa la xareeyey dufcaddii ugu horreysay ee ciidamada Soomaaliyeed imaaraadka uu xareysto. Dufcaddaasoo tiradeedu ay ka koobnayd 312 askari oo Soomaali ah, waxaana lagu xareeyey xerada General Gordon loo yaqaano ee Muqdisho Jamhuuriyadda Maryland ku taalla. Way haddii xeradaasi ciidamada lagu xareeyey, maamulka ciidankaasi dowladdii markaasi jirtay madaxweynaheeda iyo ra-iisul wasaaraheeda iyo dhammaan miyay maamulayeen, mise imaaraadku gooni bay ka ahaayeen dowladdu oo waxa hoos ka socda maba aysan ogeyn, maba aysan ogeynba. Kuwa waaweyna xilligaasi beesa lagu harqiyey. Way sheekaa dhacday marka dufcaddii ugu horreysay 312 waxaa ku jiray ciidankaasi dad ciidannimo aanay meesha ku tegin, tusaale ahaan ama turjubaan
ama ma arkayse saa ku tagay. Markii meesha ay galeen, xataa dadkii macnihii la shirqoolay fiiri, markay meesha galeenna waa la xereeyey, adinku askar baa tihiin unbaa la yidhi. Kii askarinimada rabay iyo kii madaninimada rabay oo shaqaalo rayid a rabay inuu noqdo waa la isku daray. Waxay noqdeen 312 askari dufcaddii ugu horreysay Imaaraadka, General Gordon lagu xareeyay. Imaaraadku marka maxay sameeyeen? Imaaraadku waxay sameeyeen xeradaasi waxay ka dhiseen macnihii 100 mitir ah, tusaale ahaan waxay dhigeen firinjeero ilaa iyo friisaro 50 gaaraya. Weligaa ma aragtay ciidan dhar loo dhaqaayo, ma aragtay adiga adduunyada ciidan military ah dhar loo dhaqaayo ar ma aragtay? Waa maya. Militarigii ayaa dharka loo dhaqaayay, ujeeddaa laga lahaa. Firinjeerada waxaa loo buuxshay hilib iyo nolol kasta, xitaa neefka ariga ah isagoo sidiisa uur ku jirta laga saaray ayaa firinjeeradaasi loo gelinayay ee ciidamada. Noloshaasaa la siiyey. Firinjeeradaasi waxaa meesha loo dhigay marka ay timaado madaxda dowladda federaalka, tusaale madaxweyne Xasan Sheikh oo dhowr jeer tegey, iyo hadda tiimkan Hotel Jasiira ku shirsan oo markaasi dowladdii Xasan Sheikh ku jiray shuraake ay ahaayeen, Damul Jadiid ay wada ahaayeen, markay xeradaasi ay booqasho ku yimaadaan waxaa lagu sar indha sar caadin jiray firinjeerada, cuntada, kalluunka, hilbaha firinjeerada, macnihii neef ari ah, neefaf ari ah oo halka ciidamada u ciidamadii oo dharka loo dhaqaayo ayaa lagu indha sar caadin jiray, wayna ka soo bixi jireen meesha asxaabtu iyagoo leh. Sheekaa dhacday marka ciidamada Imaaraadka ee saraakiisha Imaaraadka iyo ciidamada sheekaa dhex martay. Nin hadda geeriyooday oo la yidhaahdo Jaasim oo Imaaraati ahaa wuu dhintay. Jaasim nimay dhahaan ayaa maalin maalmaha ka mid a, horta rag badan baa la cunay, nolol iyo geeri aan la ogeyn. Soomaalida waxaa la rabaa horta macnihii dadkiinnu warmaa iyo maxaa war dadkiinnu meesha ay ku dambeeyaan inaa ka daba tagtaan. Qarax ayaa goordhow ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa la sheegayaa, Liibaan Maxamed Liibaan baa saa soo qoray. Qarax hadduu dhacay kolley annaga sanduuqeena guduudka ah ayaanu ka eegi doonaa. Kolley war wuu kusoo dhacaya, hadduu qarax jiro waan eegaynaa insha allahu tacaala. Hadduu qarax jiro waana la soo gaarsiinaya, hubaal waay waaya. Aad iyo aad, very good. Weli ma hayno, waa sugaynaa wixii soo dhaca, sanduuqaana laga helayaa. Marka isku soo wada duub, nimay dhahaan Jaasim marka oo Imaaraad ka tirsanaa, hadda geeriyooday sida la sheegayo Imaaraati ah, ayaa askari Soomaaliyeed meesha fadhiyey su-aalo weydiiyey. Wuxuu yidhi annaga walaalaynu nahay, hadday walaala nahay qorigan AK shucaaca maxaa noo siiseen? Ilaan waxaad ogtihiin Imaaraadku waxay siiyeen askartii Soomaaliyeed qoriga AK shucaaca loo yaqaano, oo haddii 40 baalooto ama 30 baalooto laga rido kululaanaya. Imaaraadku marka waxay ka masayrsanaayeen ilaa haddana ay ka masayrsan yihiin Turkida. Turkidu waa aragteen say u tababaraan qoryaha ay soo siiyaan ciidamada heybadda ka muuqata, welibana ciidanka marka lasoo tababaro ay keenaan dowladda ay gacanta u geliyaan, maamulkeeda faray ka qaadaan. Imaaraadka marka wiilkii su-aalaha noocaasi markuu weydiiyey waa lala booday. Macnihii nin kastoo caqli leh inay la boodaan oo ay wax fahmaan, macnihii nin kastoo wax fahmaya waa lala boodi jiray. Wiilka ilaa hadda nolol iyo geeri laguma yaqaano. Waxaa jirtay marka masaajid oo khudbada ay ka akhrin jireen, waxay la yimaadeen Imaaraadka ciidamada, waxay ula yimaadeen dad
وآخرين هاي قطبضه سيدا جمعاء أوكال صلاة الجمعاء مركا لقارو قطبض الله آخرين هاي إذا ماذا سيدا حدا بغلبية طبعا كو حاكو جري حال نين أو عربي قاعدو فاهم هاي مركا كل هذه اللي هذه ولا هي الكرة مركا وذات با آخرين جري إماراتيا مركو معني قطبض آخرين هاي دعاء قطبض إلا مركو بات يمر لبات دعاء كدن بيسا صلاة دي تالي دعاء والبحور يجري الله مرحم إمارات الله مرحم شيخ مختوم الله مرحم شيخ زيد يعني إمارات ككلية ودعوة يجري يعني ودعاء يجري يو قطبة آخرين آياه عيدا صوماليا وعي مالين مال ما كم إذا مركب وذاتك إمام كاها وحوى هذا اسبتال مدح تويدك وياه ملا هو حنوص لا يدنو قطبضي هدى إلا أخريال رواد جمعين ويساقش وحا قطبضي أخريي اللون دي بي وقطبضي ويقران تاي اسكا أخري مان هالكي أسكري أقرونا عربيك يقين عيدا ككو جريبا قطبضي اللون دي بي أسكري قطبضي مركي اللون دي بي markii ugu dambeeyay waraaqo ka akhrinaya soo uuday meeshii ducada markaa la gaaray waxa ka soo baxday allah marham imaraat allah marham dawladul imaraat allah ila una xariiso markii sheekh sayid macnaheey sheekh sayid malla kan ben nahyan allah sheekh maqtum sheekh maxamed hawsha sidaas uu macnaheey markay ka hortay maaday ninka markaa uu fiirshay ماشي الله مرحم إمارات يا هاي هل مر ويري كدبنا وحوك كدري الله مرحم آذن عد الله مرحم عيدي الله مرحم شيخ شريف الله مرحم كل ملحوين ياشي صومالي سوتري الله مرحم صومال الله مرحم بلاد الإسلام بلاد المسلمين معني رجال والنساء صومالي واتقانا أذكرتي مركة وياجي هاري مركة دعاء لمرينا أيوه لقوم سو دري جيرين دد اي يقانان اف عربي ادم اي يقانان الله ر مركه امام كان عصوب عسكري كسوماليات منا كو قرنا د اوغو وراقدا او دعدا كوما قرنا دد كان او تيرناي بلدانتان سوماليا و خوك اسغا جيبكي اسكو سو درسداي الله ر مركه عسكرتي مركه مقلين الله مرحم سومال الله قلوب شفاء الى قلوب تو اسكو ادي الله مرحم اركيس ادن عبد الله مرحم إلى أن حريصه وعبد الرشيد علي شرماركة الله مرحم عبد الله يوسف الله مرحم عيديد الله مرحم سوء وذي وحكو كان من حوينا مركة جوبي حسن شيخ صومالي دي مركة آمين تي أي بضية أول آمين تسيوه سيقول يجرين بوقتها كان عرب كمركو جوبي آمين الله مرحم عيديد آمين الله مرحم علي مادي آمين الله مرحم أذن عبد آمين الله مرحم شاتي قدود آمين الله مرحم بمذو بنونو آمين الله مرحم باركيس شيخ شريف آمين الله مرحم سياد بري آمين الله مرحم صومال آمين الله مرحم بلاد المسلمين آمين الله آمين تي سمدة يقول لك تموت باش سمدة والله كم مقلانهم علينا مالين تاس أول قد بيليس مركا مكروف النذي ووذاتك وكو آخرين هاي بابرناك أوبا حي إماراتك لين ماشو دقاي حردي واحد صلاة دي مركا يدماتي أسكرتي ولو يمادي وحالو يري يا آخرين هاي قد بضا بانت قد بضا ها أسكري آخرين هاي أو صوماليك ها الله صوقبتي نكب كان اخرنا يالي تضوال على الحري تضوال مع الموت والحري والدوجي دعاء سي دراد اسكري غاس لو بقول دولار على السيي مشارك يا جماعه انت كو اغتا با ليري الباب كان ولا كسو ديري بحالي ما فاهم يسا وعماش اس ايمان جري بركه taliyaha sirdoonka Soomaaliya markaas wuxuu ahaa nin la dhig jiray Cabdiraxmaan Tuur yare oo aanu maleynayo inuu yahay hawiye abgaal inuu yahay moogi
Abdirahman Tuur yar nimay dhahan ayaa taliyaha sirdoonka Soomaaliya Nisa ninka haystay markaas isagu ahaa waxa madaxweyne ahaa Xasan Sheikh Maxamuud buu ahaa waxa sidoo kale macni iimaan jiray meeshaasi ee general Daahir Indhaqarshe oo loo yaqaan oo markaas ah taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed oo aanu maleeynaa inuu Sheikh Ali yahay salbalaar Xasan Sheikh madaxweyne markaas joogay Soomaaliya ninka la yiraahdo taliyaha ciidamada kuwa kalena way iimaan jireen nin hadda la yiraahdo inuu dhintay baan u malaynayaa magaciisa la yiraahdo taliye qoray ani qabiilkiisa ma ogi rag badan baa la cunay rag badan baa hadda macnihi nolol iyo geeri aan la ogeyn taliye qoray bustooladlayaal ayaa dilay ciidamadaas ayuu ka mid ah macnihi wuxuu ka mid ah dadkii saraakiisha dowladda ay u soo dirtay imaaraadka ay u soo dirtay imaaraadka maadaama macnihi waxay ka shakiyeen ninkan maadaama uu dowladda ay soo dirtay oo wadaniyad ay ku beeran tahay malaha dadkan in la marin habaabiyo in la doonaayo macnihi inuu fahmay baan u malaynayaa bastoolad bay ku dileen rag fara badan baa macnihi imaaraadka qof walba wax fahmaya oo wadaniyad yar ku jirta way dilaayeen meeshaan usoo socda fiiri qofkii iyaga marka waxna fahmaya laakiin wax wadaniyada aan lahaynna way ka qaadi jireen meesha xaggay geyn jireen xero boosaaso ku taalla oo sida aan u malaynayo la yiraahdo haddaan qaldana iga raalli ahda b p m f p iyo ma helo in la yiraahdo p m p f adiga labada xaraf oo dambe ma wada sixi karo xeradaasi hadda waa meesha imaaraadka uu ku leeyahay ee boosaaso dekadeedana muddo 3 sano ay u xiran tahay waa meesha dani tuutaa uu kusoo gashtay waay diyaaradda markuu ka degay ninkii marka wax fahmaya oo haddana he oo haddana macnihi wadaniyad seera seera u yahay xaggay u qaadi jireen yes PMPF very good PMPF PMPF xeradaasi wiilkaasaa saxay biyo kulula miya ahaa I don't know meeshay ku taal laakiin boosaasay ku taalaa ayaa loo qaadi jiray waaya marka ciidamada waxaa u imaan jiray marka niman kumaandoos ah kumaandoostii hore ee Soomaaliya ah imaaraadka degan ayay imaaraadka soo kaxayn jireen baashaan silsilad dheer inay tahayaan ku sheegaa marka lasoo kaxeeyo waxay u imaan jireen si toosa ciidamada xerada General Gordon ku jira waxay ugu khudbadeyn jireen marka ciidamada waxay dhihi jireen imaaraadku sababta uu noogu soo gurmaday oo qoryahan AK shucaaca uu noo siiyey waxa weeye 1977-kii ayaan annaga u gurmanay marka abaalkii aan u galnay ayay hadda noo gudayaan saasay dhihi jireen nimanka saraakiisha oo imaaraadka saraakiil Soomaaliyeed u ayaa oo imaaraadka degan oo imaaraadka intuu soo kaxaysto imaan jiray markay saxerada ciidamada saas ugu qudbaday jiray marka halista aan sheegi doonaa waxay marka imaaraadku ku mana sheegan jireen dadka Soomaalida askarta ay u sheegi jireen in cisbitaal ay u fureen dadka Soomaaliyeed Cabdicasiis meel la yiraahdo in cisbitaal ay uga fureen oo maalintiiba 36 qofood oo bilaash ay daweeyaan cisbitaalkaasi macnihii waxaa la yiraahdaa cisbitaal mustashfa Sheikh Zayd ayaa la yiraahdaa Cabdicasiis ay ka fureen waana macnihii Turkiga safaaraddiisi iyo safaaradda Imaaraadka Cabdicasiis masaajid baa u dhexeeyay waad ogtihiin masaajid inuu u dhexeeyo oo masaajid macnihi waad garanaysaan Allah hore marka ciidamadaasi aan la qalabaynin sidaa macnihi AK shucaaca loo dhiibay danta laga lahaaba hadda waad ila fahmi kartaan oo dalka in lagu qabsado ciidankana lagu cuuriyaamiyo ayaaba la doonayay sooma ahan oo hadhowdii haddii loo baahdo dalkana si fudud loo afgembin karo ciidamadaasi marka maxay ahaayeen
xeryaha kaliya ay waardiyeyn kareen afar difaacadooda la tababaraa doogow 19 November 2014 kasoo bilaabata. Markii dambe markii imaaraadka xaajadiisa la bixin waayey loo bogi waayey waatan la baabi'in doono oo qaarkood inta la baabi'iyey xasilinta lagu dari doono. Waa markii farmaajo uu yimaaday 2017 baan qiyaasaya, markii la jajabinayo waxay ahayd 18 bishii afraad 2018 ayaa la jajabiyey xarimooda. Sababta loo jajabiyeyna waxaa weeye ciidamadaasi macnihii ujeedadoodaba waxay ahayd curyaaminta ciidamada macnihii qaranka Soomaaliyeed, hadhow haddii loo baahdo dowladda in la curyaamiyo ama la weeraro si fudud in ciidamada loo jiri karo. Intaa waxaa sii dheer, askartaasi waxaa la siin jiray $300 iyadoo askarta kale ee macnihii dowladda Soomaaliyana $100 la siin jiray, oo Xasan Sheikh madaxweynihii hore xataa uu lahaa $100 daysan ku anfacayn iska bax. Waad aragteen askarta isagoo sidaa ku dhahay. Heer waxay gaareen Soomaaliya naagaha qaadka gada ay dhahaan ciidamada ay kala doortaan ay dhahaan idinku ma imaaraati baa tihiin, maya iska baxa, waayo imaaraadka 28 bishaba lacagtooda $300 waa loogu ridi jiray. Mana qalabaysno AK-47 shucaac bisaa la siiyey. Marka khatartan kuu sheegaya, marka khatartan hadda macnihii kula wadaagaya, baabuuro janta diyeeshiyeela marka qaraxyadan eegaynaa, marka baabuuro janta diyeeshiyeel ah baa qudaar iyo rooti u keeni jiray maarkayse macnihii ciidamada. Baabuurta iyaga ah nimankan hadda hotel jasiire jooga way ogyihiin. Macnihi shabaaba wax qarxiya iyo sheekooyinkan iska raqiis waay. Nimankan hotel jasiire jooga ummadda way halaageen, ani runtaa idin sheega. Farmaajo waa keligii taliya la hubo, laakiin nimankan niman ilaahay yaqaana maaha. Nimankan way ka warqabaan. Rag iyaga ka mid ah ayaa waxay keeni jireen baabuur jandiyeeshiyaala, waxaa la dhihi jiray ciidanka rooti iyo qudaar bay u keenayaan ayaa la dhihi jiray. Laakiin rooti iyo qudaar lagama dejin jirin, rooti iyo qudaarta way wadaan, way ku imaan jireen, waxaa laga dejin jiray wax inagu aynan ogeyn, aalado casri ah oo maarkayse macnihii waxay yihiin aan la ogeyn. Ani ma sheegi karin, kuma dambaabi karin, ilaan caawan dhiman karaa, laakiin waxaan ognahay in aalado macnihii xirxiran oo goosan goosan ah laga dejin jiray baabuurtaasi ciidamada rootiga iyo qudaarta way u keenaan la dhihi jiray jantiyeeshayaashaasi, isla markaana maamulkeedu ay hayeen imaaraadka kaliya, aanay shaqo ku lahayn dowladda federaalka Soomaaliyeed. Taasaan xaqiijinaynaa. Sirdoonka markuu dabagal sameeyey baabuurtaasi waxaa laga dejin jiray oo dhan macnihii waxay ahaatay in qaraxyada ugu badan magaalada Muqdisho iyo isku dirka, tusaale ahaan waxaa la weerarayaa nin siyaasi ah sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale la weeraray, tusaale waay, dowladdana kama warqabta markaas. Macnihii iska horkeen qaraxyada, iska horkeenka hoteelada la gelayo maarkayse si loo yiraahdo dowladda ammaanka ay ku fashilantay oo kale, waxaas oo dhan waxaa lagu fulin jiray imaaraadka qalabkii uu keenay oo dabayaaqadooda ilaa iyo hadda Muqdisho ku jira. Wey, symptomiska xanuunka coronavirus waxbaa lagu yaqaanaa, cudur walba symptom calaamad buu leeyahay. Calaamadahaasi Muqdisho ka taagan boosaaso ma laga dareemi karaa, aan iswarsanay ha imayaan idinka raba. Waxaan kuu sheegay imaaraadka xero la yiraahdo boosaaso ku taala oo BMPF la yiraahdo ayuu ka furtay, hadday furantahay xeradaas. Waxaan ku dhahay Muqdisho wuxuu ka qaadi jiray imaaraadka nin kasta oo wadaniyada zeera ay tahay, waxba aan fahmaynin. Macnihii
قف مسكع فران لكن وضنيات إبر إبر كأه ولا قادي جري تركي قاعد محوص مايا تركي قوي حوص مايا إذا ما ذا حرون أيو أقفر طي مقدشو حرون تمركو يسوق جاي تابرو أفر أيا كن أسكريو هالبرصوا حرينا أيا لعلي بلاطبة وعكسوا صارنا أيا كوا دشبلين كله حقو أفر يسنا أيا كان دشبلين كله كان معني بالودة أن لحين كان إذبت له كان وقت يسكو إيمان أيا دشبلين أضيء أن كده وقف معني إذب لواي وهي جاكسن كن كده يقصوا بعد الصدح بقول سد على بقول ودل كيس أوقاتا تضاد بقول نوعه دا أرضا عيدا كدولة دا كم نغلا لكن كواسي وحصاب برايا توبر لما يسترن ودنيات دين قلبين معني تكنولوجيا دا عصري وصاب برايا إنه واحد دوين كرو إنه يسكون في ليا إنه قريقة فرفران كرو إنه هدوذي مركز لسوي عليو يجو كجارة عيدا مثلا كتوبر في عن كأقوم بدن جرجر باب اللي يرادا جوني بيكي يسكون حرام ما عن كوي كلا إيه أخلاق ده عن العين مرك إمارات إسقنا ساسو سمين جري محو سمين جري تركيا كان أخلي قاله سومالي قا ونأكسن وحفام أيو قاضي يا أخلاق ده اللي سبروين كدينا يرادين بأكتر إذا ما ذكرك مرك روح بيع جري المالي والبا لكن إذا ما ذا تركيا مرك وقاضي سبدل وين الدريما يا لكن إمارات محو سمين يا عكسها كان أقول ليته والدنيات ده أن الحين وقف كو قادي جري ديارات انتو صارو بي ام بي ام بي اف حير اللي يرادو او كو تالا بوساسو جيناي مركا سيمتومس كمقدشة قرحيادة يا عبرينتا مركا اسكو فيريسو فيريا مقدشة قرحيا كدعا هادو عانكوشاك قرحيادة حلي قل سوق لي اولاقو حسيي مقدشة عانكوشاك بوساسو قرحيا كدعا او فرسميسان oo dadka la isaga horkeenayo oo masaakiinta xataa reer Mainland oo iska ganacsanaya waxaan ogeyn lagu soo daad gureeyo oo dadka deegaanka sida Warsangaliga iyo oo barigaas loogu tagay sida Cali Saleebanka iyo Dishishaa iyo qolyaha loo yaqaan markay sameeyaan ugaar Saleeban iyo macnaheedu lagu dhibaateeyo oo ugaasiya lagu dilaa oo macnaheedu madaxba lagu ugaarsada dad baa dhigooda lagu banaystaa iskorkeenka iyo dhibaatada iyo wahanka iyo dagaaga socda boosaaso iyo xamar mayso eegta hotel baad arkaysaa waa la galay baa lagu leeyahay dam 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 buq waxa ku dhimatay 40 sodon maqaayad meesha isku taala dam 40 aad dhimatay waxaas oo dhan waa qorshayaal imaaraadka 2014 markuu xeradaasi furayay qaraxyadii la soo dajiyay way waxa jirtay qiyaastii sida aan qiyaasayo markii kaliyi taliya farmaajo sida loo doortay sanadkii 2018 ka macnaheedu sanadkii 2018 ka bishii abril 18 ka waatan la burburin doono imaaraadka oo xiriyooda la jajabiyay oo baabac laga dhigay oo macnaheedu ciidamada xasilinta oo markii saxta ciidamada muddo isxabadeenayeen xitaa ciidamadii isku diray imaaraadka waxaad ogtiin ciidamadii imaaraadka la dhigi jiray oo markayse general gordon uu ku xareeyay iyo ciidamada qaranka way isxabadeen jireen markay xasan sheekh uu meesha ka degay kaliyi taliya farmaajo u yimaaday xamar maalin kasta waxay isku xabadeen jiray ciidamada markayse imaaraadka iyo kuwa dawladda federaalka ilaa iyo markii dambe xasilinta lagu daray toos loo afjaray xiriyooda la jajabiyay meel walba eber laga dhigay inta waxaa sii dheer lacag baa la qabtay 9 milyan يا حسوستا سجال مليون وإمارات كلية هاي أيام مجالات مقدشو لو قبطي لو هذا كن إيوه وعن قياس يا إنا يتهاي ما كيف فرماجس إذا لو دورت هذه تضوي طبعا كسيدي طبعا كتبي يا ملاس لعك تاس يضع إمارات كسجال كمليون أهيب ما كي إيربورك لو قبطي إلا النظام كورمش هو كبحي دم جديد ويكبح دمش oo xasan sheekh uu ka baxay nidaam kale yimaaday Soomaan oo masuqmaasuq diidan markii lacagtaasi la qabtay imaaraadka way way yimaadeen airport waxay dhayn lacagtan anaga iskale waxa lagu yiri 9 milyan xageed u wadaan yes aadan 2018 sax xageed u wadaan baa leeyahay anaga wax loo baan sheegayna dogow markaas waxay dhayn
ciidamadeenna mushaaraadkoodaan u wadnaa. Laakiin ogow, ciidamada 28-ka bisha markay tahay mushaarkooda way qabaan hadda ogow. Waa mushaarkii ciidamadeennay dhaheen bishan. Ciidamadana Imaaraadka, waan ku sheegay naagaha jaadka gada, ciidamada kale ee Soomaaliyeed $100 la siiyo, jaad xataa ma laga gadi jirin. Maba laga iibin jirinba. Askariga naagta jaadka gada waxay dhihi jirtay, adiga Imaaraati ma tahay. Maya, iska saxo ahee. Waayo Imaaraadka, $300 ba 28-ka koontadooda automatically, koonto ma jirin gacanta laga saari jiray. Kuwaan ciidamada kalena $100 bay qaadan jireen, fooliyo baaga ay ku qaadan jireen, oo $100 xitaa bil walba aan la heli jirin, 4 bilood, 5 bilood, markay lacag ay waayaan ayaa la siin jiray $100. Si la mid ah sida baarlamaanka iyo wasiiradaba, 4 bilood, 5 bilood, lacag la'aan markay ahaadaan, $600 la siin jiray baarlamaanka. Wadoogtii, xilligaasi mooshinadana way badnaayeen. Sababtay u badnaayeen, baahiyaa jirtayba. Ilaan xildhibaankii lacag ma qaato, wasiirkii lacag ma qaato. Haddii aad tiraahdo markaysa macnihii $1,000 aan ku siinayaa, ii soo dhammee fiisa iyo waxaasi, bug uu ku soo dhammaynayaa, shir 5 kun aan ku siinayaa, iwad dibadda uu ku wadaaya, baahi baa jirtay. Ma been baan sheegayna? Soomaalida been ay jeceshahay. 9 milyan marka la qabtay marka. Imaaraadu waxaa la yidhi, biil askar uma aadan wadin. Lacagtan iyada ah askarta lacagta waa siisay askartaada Imaaraadka, lacagtan meesha u waday sheeg. Baaritaan markii la sameeyey waxaa la ogaaday lacagtaasi in mooshin loo waday oo la rabay in qoliyahan hadda inta fadhiya marka. Aad u fahmaya, qoliyahan hadda inta ku fadhiya Axmed Madoobana waxaad og tahay in Imaaraadka ay u keeneen markaasi baabuur Cabdibilayaal ah iyo booyada inay u keeneen, dhuxushana uu dhoofin jiray, geedihii eber u ka dhigay, waayo hub uu siiyey. Shariif Xasan Sheikh Aadan waxaad og tahay oo markaa Baydhabo joogay, isagana in Imaaraadka uu siiyey baabuur iyo booyad, Baydhabo la geeyey, baabuurta qaarna garaashe ku yaala number 4 uu macnihii ku naqaystay, uu macnihii dadkaga iibsaday. Shariif waa taqaana lacagu raba, Shariif Sakiin Allah. Baabuuran ku haya, haye imisa, garaashkaasay ku jirtaa, isii 5 kun, isii 6 kun, isii baabuurtii uu gadgatay, Baydhabo waa la geeyey, meel ay mareen ma aragtay. Okay, baabuurtaasi iyo Cabdibilayaashaasi waa la geeyey Somaliland, waa la geeyey meesha la yiraahdo Boosaaso, oo markaasi dani ma joogin. Waxaa joogay Cabdiweli Cali Gaasaan u malaynaya. Waxaa xusid mudan, fiiriya. Yaa markaasi madaxweyne ahaa? Madaxweyne mudane Xasan Sheikh Maxamuud ayaa madaxweyne ahaa. Madaxweynihii dhammaa ee Soomaaliya. Waaya. Waa dowlad federaal. Yaa ra'iisul wasaaraha sabuuradda igu soo qor markaas. Ilaan Xasan Sheikh, ra'iisul wasaarayaal kala duwan baa soo maray. Saacid Shirdoon inuu isagu soo maray baan rajaynayaa. Cabdiweli Yuulka inuu soo maray baan rajaynayaa. Cabdiweli Cali Gaas baa isagu soo maray. Bal waayahay sabuuradda ku soo qora 2018-2017 ra'iisul wasaare ayuu ahaa. Man Saacid oo Mareexaan uu ahaa, mise ma arkaysa Yuulka oo Mareexaan uu ahaa, mise Cabdiweli Cali Gaas oo Cumar Maxamuud oo Majeerteen uu ahaa? Daarooda idinkaa laydinka rabaa sabuuradda. Laakiin waxaan ku sheegayaa waqtigaas iyada ah iyo Cabdirashiid ah may ma umalaynayo. No, Cabdirashiid wuxuu ra'iisul wasaare ahaa ya markii Sheikh Shariif Sheikh Axmed muwaalantiin idinku. Cabdirashiid Jabuuti ayaa ra'iisul wasaare laga soo dhigay. Waa tii shirka Jabuuti laga laakanay, waaba maskiin habeennimo, waa sabi, dembi ma walahanba, mikrofonka laga lahaa. Cabdirashiid Sheikh Shariif Sheikh Axmed ayuu u noqday ra'iisul wasaare. Sheikh Shariif hadduu dhacay ra'iisul wasaare kale muu noqday? Maya, ma noqon. Saacid inuu ahaa ayaan u malaynayaa. Saacid uu ahaa, yes, mise Yuulku ahaa? Saacid iyo Yuulka midkooda. Marka fiiriya, madaxweynaha waa Xasan Sheikh Imaaraadka. Waxaan inay isku xiran yahay ku sheegaa, xilligaasi taariikhda akhri, madaxweynaha
war Cumar Cabdirashiid ma ahayn yaa ilaahay yaqaan allah yaa dig waa warerteen kayruu ahaa war xasan sheekh markuu joogay yaa ra-iisul wasaare ahaa ma ku dhihin farmaajo xasan sheekh markuu joogaan u noqday aniga saaxid okay waay saacidaan dhahayna ama yuulka labada mid fiiriya imaaraadka 14-kii ee 29-kii bishii november 2014-ka ayuu furay dufcaddii ugu horreysay ciidanka xerada general gordon waxaan ka hadlayaa 2014-kan ka hadlaya aniga waay ilaa iyo 2016-kii imow farmaajo la dooran doono 7-ka allahna gaarsiiyo war cumar cabdirashiid ra-iisul wasaare ma ahayn xilligaasi ninkii joogay wuu joogaa askarta warsada wixii nool oo badbaaday wixii faahin ah waa la dilay mar hore xerada general gordon albaabkeeda waxaa lagu dhejiyey sawirka cabdirashiid cali sharmaarke ayay imaaraadku ku dhejiyeen yaa beenin kara yaa xusuus leh xerada imaaraadka oo ciidamada general gordon ay ku tababarayeen xerada waxay ku dhejiyeen sawirka cabdirashiid cumar cabdirashiid cali sharmaarke ayay ku dhejiyeen askartii baa su-aal weydiisay xasan shiikaa jooga madaxweyne ah waxaa lagu yidhi sawirkan meeshan aad ku dhejiseen maxaad ula jeedaan ayaa lahay ilaa meeshan waa xero ciidan haddii madaxweynaha sawirkiisa lagu dhejin lahaa waxbay ahaan lahayd sida caamka ah madaxweynaha dalka ayaa lagu dhejiyaa sawirka soo maan haddii meel sawir lagu dhejinayo xero ciidan iyo waxaas okay ama ra-iisul wasaaraha lagu dhejin lahaa ama guddoomiyaha baarlamanka laakiin guddoomiyihii baarlamanka laguma dhejin madaxweynihii laguma dhejin ra-iisul wasaarihiina kuma aysan dhejin adduunka ma ogtahay titleka meelba wax laga fiiriyaa imaaraadku waxay ku dhejiyeen sawirka cumar cabdirashiid cali sharmaarke boorka albaabka ina sharmaarke cumar cabdirashiid cali sharmaarke ay ku dhejiyeen su-aal baa la weydiiyey waxaa lagu yidhi maxaa sawirkan meesha ugu dhejiseen ninkan markaasaa waxay ku jawaabeen ninkan waxaan sawirkiisa meesha ugu dhejinay waa madaxweynaha soomaaliya mustaqbalka dhow imaaraadka saasay ku jawaabeen media sooma bandhigin sawirkaasi hadduusan ku dheganaan jirin been baan idiin sheegaynaa cumar cabdirashiid cali sharmaarke sawirkiisi haddii uusan ku dheganaan jirin xerada general gordon ee imaaraadku ciidanka soomaaliyeed ay ku tababari jireen deganaayeen albaabkeeda boorka haddaysan sawirka cumar cabdirashiid aysan ku dhejin beenaan sheega aniga annagaa been sheegayna smc bal gadaal ugu noqda waxaa laga yaabaa internetka haddaad gashaan ama meelaha ama dad aad raadisaan ciidankaasi ka tirsan sawirada inaad heshaan ciidankaasi qoryaha la siin jirayna waxay ahaayeen shucaac sidii kii cabdiqaasin oo kale oo yemantu ay soo dhiibtay oo kaley siin jireen oo haddii 40 baaloota laga rido kululaanayo ma been baan sheegayna marka soo wareeji qaraxyadii markaasi la dejin jiray meeshaasi laga dejin jiray one oo guryaha loo daabuli jiray guryaha qolyaha mucaaradka ayaa qaraxyada la geyn jiray hadogow iyagoo habaysan oo farsamaysan meesha marka lagu soo dejiyo guryaha la geyn jiray si mushina loogu fuliyo waayo cumar cabdirashiid cali sharmaarke sawirkiisi meeshaa lagu dhejiyey imaaraadka xilligaas waxay dhahen madaxweynaha soo socda mustaqbalku ah iyo axmed madoobe oo markaasi cabdibilayaashii iyo booyadii la siiyey shariif xasan oo sidii axmed madoobe oo kale baabuur loo siiyey internetka gala markaasi shariif xasan baydhabo isagaa madaxweyne kaasi dhexda gobol cabdiweli cali gaas markaasi 34 milyan oo dollar ayuu ka soo qaatay imaaraadka oo dekedda boosaaso uu ugu dhisaayo qolyaha d b world heshiis uu kula galay waana 34 milyan ee dollar ee cunay oo hadda loo xiray
ninka la yiraahdo dani intuu imaaraadka tagay uu soo tuugtugay ninkan sii daaya uu yidhi hawshanaa fulinaaye ma shaqaynaysa la yidhi waa haynayna maadaama lacagtii uu cunay somalilan lacagta aan siinay iyo tiini isku miday ahayd somalilan lacagtii la siiyey ma cunin dekadday ku dhistay marka jabuutina waa fire garayn doontaa db world marka waa tan hadda dani la leeyahay ciidamo isku dhaf ah oo somalilan qiyaas siyaasadda dir iyo majeerteen meesha ay kala joogto isaaq iyo majeerteen siyaasadda meesha ay kala joogto waa ogtihiin taangiya isla dhacaan dhul bay isku haystaan labada maamul isma ogola shacabka isma ogola waad ogtihiin in dani lagu qasbo oo la yidhaahdo iyo muuse biciba ciidamo conjointi ah oo ma arkaysa puntland iyo somalilan ayaa la isku daraayaa la dhisayaa islamarkaana dani loo sheegay dekadan boosaaso gordavoy ayaa waxaan soo dejinaynaa ee xeebtan caluulo ku aadan markabkii gordavoy gobol loogu magac daray oo gordavoy ay u bixiyeen ciidamada yuhuudda heshiiska laha carabta imaaraadka uu horkacaayo masar iyo yuhuudda in ay meeshaa soo dejiyaan biyaha caalamiga ah badda cas suqaydara jasiiraddaasi ay meeshaa ka ilaaliyaan oo kheyraadka istaraatiijiyadda mustaqbalka ilaan turkiya soo socda boqolkiisii sano heshiisku dhammaan rabaa marka hadduu dhammaadana ilaa dacalka liibiya dagaalkan faransiiska iyo griig ay ku qaadeen waxaanoo dhan waa wax silsilad isku xiran waay wax waaweyn waay maalin iyo laba aan la sharici karin waana tan dani lagu qasbay oo la yidhi dadka reer puntland dekadooda waa berbera alaabta berberay uga soo degaysaa meeshaan saldhig military baan ka dhigaynaa nin baa wuxuu ileeyahay intuu fariin isoo qoray aadanow sidii jamaal khashuuqi oo kale armaa lagu dilaa siraahan aada soo bandhigaysid nin baa idhaahay haddaan dhintana ninkii dhulka ninkii kuu diiday dhulka dushiisii dhulka hoose kuuma diidaayo leanna waxay leeyihiin sirta aad sheegtaan isla markiiba xaqiiqay noqonaysaa maalmo kadib ama bilooyin kadib ama sannada kadib marka howlo waaweynaa ku jirtaa ee aadanow siiba adiga s m c tiimkiinii armaa macnihi sidii jamaal khashuuqi wariyihii sacuudiga ee sirta soo bandhigay safaaradda turkiga loogu galay ee la qalay oo kale armaa lagu yeelaa haddii la yeelana horta waqtigeyga markuu dhammaado macnihi unbaan dhimanayaa waqtigeygoon dhammaanin macnihi horta macnihi xabad bariis hadday ii dambayso ma dhimanayo midda labaad ma arkayse macnihi qofkii kuu diiday dhulkan dushiisii dhulka hoose kuuma diidi karo geerina qasab waa inaan dhimanno ma soo ma ogid inaan macnihi meeshaan transit baan ku nahay laakiin runta in loo noolaado way fiican tahay aan dhimanno annagaa sheegayna waa mahadsan tahay ninka fariinta ii soo qoro waa iga naxaysaa aada baad u mahadsan tahay haddee ma arkaysa haddii wax la dhalinaana waxaan dhali lahaa waan dhalay alxamdulilah laakiin annagoo mucaarad ku ah dowladda soomaaliya keligii taliya farmaajo tiimka murugo iyo macluul u hogaaminayo haddana mucaarad kuma nihin dhulkeenna iyo badaheenna iyo berigeenna wixii sira waan sheegaynaa ummadda soomaaliyeed ee mayga iyo maxaaga lagu dhibaataynayo wixii xaq daraa waa ka digaynaa wixii xaqa waan sheegaynaa marka isku soo wada duub sagaalkii milyan oo dollar waa tii garoonka lagu qabtay waa tii imaaraadka uu doonayay markii la dabagalay inuu ku futagediyo farmaajo oo fresha markaas waayo tiimul damujadiid tiimkan dhulka maylanka la gooyey xasan sheekh hogaaminayey tiimkan badaha gatay tiimkan ma arkayse lacagaha cunay qaamaysan oo hadda markhaatiga laga rabo dacwadda badda nin waxaa loo dhiibay oo isaaqa oo dir ah somalilan ah oo runtii wadaniyadda jirkiisa ku jirta lagu kalsoon yahay qadar guuleed la yidhaahdo dad lagu hallayn karo dalka dad lagu hallayn kara dalka number one waa mailand iyo somalilan number one iyo beeshanaad macnihi waa dadkii calanka intay qaateen iyagoo dowladnimo ku dhawaaqi kara shuruud iyagoon wadan muqdisho kasoo dejiyey waaye loogu abaalguday diyaaradihii dabada oognaa awooddii soomaaliya in lagu garaaco war nasab weeye somalilan yah iyo mailand nasab weeye waa macnihi waa dad aan dadna ku duulin weligood macnihi iyaga un lagu duulaayo labadaasi macnihi mailand iyo somalilan marka isku soo wada duub tiimkan damujadiid in la futagediyaa la rabay marka ay futagediyaan nidaamka cusub ee markaasi hadda keligii taliya farmaajo hadda joogo
oo aaminsanaa inuu adkaan doono, xoogaa wadaniyad inuu la imaan doono. Nimankan marka shaqaalay ahaayeen, laakiin ku noqda waqtigaasi mooshinno badan baa la keenay. 120 qofaa mooshin seexday, 130 baa macnii mooshin seexday, mooshin lagu tuuraayo, mooshinadaa badnaa. Ilaa markii dambe mooshinada sidii loo waday, maray dhicisoobaan iyo maray shaqeeyaanba Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari weedhii aan baxday laga qoray oo uu yiri maxay min fadlakum wa ixsaanakum culimmaday soomaaliyeeday, culimmada soomaaliyeeday, wax garadkow, waayeelkow, shacabkow, bal madaxweynaha arka, bal ra-iisul wasaaraha arka, war aniga la ima haysto baarlamankaasi iyo badaha iyo dhulka laygu haystaa. Markaasi Jawaari muxuu hor istaagay? Marka Jawaari lacagta lagu ridi doono qayb ka mid, waxaa markaa uu hor istaagay. Fiiri, khayre ayaa dhuuntay, habeennimo dhuuntay. Khayre weligiis jaajuus u ahaa, wuxuu u dhuntay imaaraadka, heshiis qarsoodiyuu la soo galay. Sawirka annaga waa keenay markaas. Laakiin markaasi macnihi markaan wax sheegno, eelaydii waxay sheegtay waxba kama jiraan waayaana dhihi jirteen. Waxay samaysteen kuwa baraa bulshada lacag la siiyo oo guulwadayaal ah, oo macnihi gar iyo gardaraba macnihi iyaga toodi keliya saxan canaasiir kugu tilmaamaya. Laakiin warkaan sheegi jirna hadduu soo baxay, runta mar walba ay guulaysanaysaa. Khayre imaaraadku tegey isagoo farmaajana la jira, wuu ka dhuntayaa farmaajo ninka lugaha qabanayay Khayre ahaa. Haddaa ogtiin haddii kaleba gadaaluu ogaaday markay midi uusku tagtay baydhabo uu ku diray oo doorashadii uu jajabiyey oo qabiil uu adeegsaday isagoo hawiya difaacaya madaxweyne Mukhtaar Roob oo soo shir qolay, kaar walba uu geliyay, goor xeero iyo fandhaal ay kala dhaceen, waatan farmaajo uu yiri. Markii dambe Mukhtaar Roob hortiis uu ka yiri, haddaan ogahay raxweyn yaa maylan iyo Mukhtaar Roob, haddaan ogahay sidaan ulama macaamileen, si kalaan ulama caamili lahaa. Nimankay i doortay xoogi, war dhulkay i geliyeen buu leeyay farmaajo. Ilaa markii dambe heer wuxuu gaaray, war islaam ma tiin raxweynay? Haa, xildhibaanada iga qabsada Mukhtaar Roob alihiin allama yahay. War 7 saacadood baan 3 saacadood inaan ka seexday gaadhay buu yiri, waan waalan gaaray. Dhakhtarkaygii baa igu qasbay inaan aado dibadda dhakhtar in lay dhigo Turkiga. Marka ma anfacaysuu yiri iga qabsada, waatan uu leeyay 6 jeer. Markii dambe ay dheen noo hay meel aan geyno male. Hadda raxweyne haysta Mukhtaar Roob, dadaa waxay dhahayaan hawiida hawiidaarood awaray shaqooley, laakiin Mukhtaar Roob hawi raxweyne haysta. Waaye qofkaaga hoo meel geyso maya ii haya, haddaa tiraadaa haysta de kuwa beelaha beenta la ordaayo maalin walba raba in been loo sheego, raxweyntaan u sheegataa. Waxaan rabnaa marka Khayre imaaraadka, fiiri, Khayre imaaraadka dhuumasha ugu tegay, Axmed Madoobena dhuumasha ugu tegi jiray. Kamaradun baa soo qaban jirta maane. Waxaad maqlaysaa ra-iisul wasaaraha oo Kismaayo ka degay oo aan la sii shaacinin markuu ra-iisul wasaaraha ahaan jiray, dig dig isagoo taagan, kamaradun baa soo qaban jirtay. Intaa waxaa sii dheer, Axmed Madoobe saacadii ugu dambeeyey Khayre intaan la ridin, Axmed Madoobe 2 sano oo loogu dari doono ninka ugu daray waayo wa farmaaja maya, ninka macnihi cadaadiska saaray, ka shaqeeyey, baraasharka saaray, waxa weeye Khayre oo la shaqaysanayay tiimkan imaaraadka marka, oo lugahana hayay dowladdan farmaajo. Waana sababta keentay markii la ridayay oo ma arkayse macnihii intaan la ridin waa la waaniyey. Xataa waanada waxaa qayb ka noqday farmaajo xaaskiisi Saynab Macalin. Waxay ku tiri wiilow meel fariiso, war dadkan meel kuma geynayaan, ninkaygii madaxweyne markuu noqday isagaa ku keenay, anuu ikaa ixtiraamay. Ha, macnihi intaasi 3 sano iyo bar waa joogtay madaxweyneyaasha hore, sanad ama 2 sano way bixi jireen. Warniyow joog meeshaa u socotaa, kuwaas wax kuuma tari doonaan, kabahaagaa ku dhammaan doonee iyo dhaqaalahaaga. Wuu diiday qiyaas marka, wuu baxay imaaraadka markuu kasoo noqday. Jawaari ayuu tuuray isagoo dhahaya min fadlakum wa ixsaanakum. Jawaari maxaa loo tuuray marka? Dowladdii isagaa nuur nuuriyey, dowladnimada isaga hagaajiyey, farmaajo iyo Khayre owlaad dowladnimo wax ka yaqaana ma ahayn, dalka way ka maqnaayeen intaasi.
isaga xisbiga nabad nabad iyo nolol shirar isdhexgalu sameeyay may iyo maxaba isdhexgalay Soomaalimadii ma arkayse aad muuqatay darbiyadii la rinjiyeeyay shirar heer caalami ah oo sida ma arkayse kuwa Mareykanka dawladaha ay qabtaan horumar iyo Yurub oo kala markay timaaday oo ma arkayse dood wadaagiyo dhalinyarada oo labisan rag iyo dumar dawladnimo markay macni uu nuur nuuriyay ayaa la tuuray markuu dhabbahay nabii dawladnimada u keenay jawaari maxaa loo tuuray hal mushaq hal ajande ajandaan hadda aad u jeedaan le loo tuuray jawaari markii dambana isagay ku ooyn doonaan waxaa jiray heshiis qarsoodi ah oo imaaraadka la rabay badaha in lagu siiyo iyo kii keeya oo baarlamaanka in la mariyo la rabay nag jawaari ma dhici kartuu yiri mooshinkii oo dhan uu burburiyo marka soomaaliya ma qiraysaan marka jawaari inuu wadan yahay mise eelaay xun weeye waxba maanaa leedihin ha jawaari inuu badda badbaadiyey badaha soomaaliya iyo beriga inuu badbaadiyey dowladnimada soomaaliya inuu badbaadiyey ma u qiraysaan waaya oday soomaaliyeed baan aha yiri weliba wuxuu soo qaatay qiso qur-aanka ku taalla wuxuu yidhi haddii layga qaban waayo laba naagood baa waxay isku qabsadeen buu yidhi cunug ay midi ay macnihii cunug cunuga midna way dhashay midda aan dhalin qaadigiyaa loo geeyey waa idin kala goynaa uu yidhi cunugka kala bar haafi haaf midi waxay tiri okay noo kala gooy midida mari haafi haafna kala sii midna waxay tiri maya anaa samraaye iyada ha la siiyo allore marka midda dhahaysa hana loo kala gooyo kama nacaysa ma dhalin laakiin midda dhahaysa macnihii yaana loo kala goynin dee cunugeeda in la dilo ma ogola walba macnihii rajo waxay ka qabtaa sidii muuse oo kale badda hooyadii ay ku rida kurid la yiri loo waxyooday oo markii dambe u imaan doono macnihii waxay isleedahay ha iska noolaado hilibkaaga lama macnihii markii dambe wuxuu yiri qaadigii midda hana loo kala gooyo tiri daalimad baa taa yiri cunugan adi ma dhalin tii kalena adaa dhashay maxaa yeelay qofka qofka marka jawaari wuxuu yiri qisadaasu soo qaatay wuxuu yiri anaa samraayu yiri anaa ka naxay jawaari horta saasaa loo riday waaya isu keenkeen marka turkiga imaaraadku macnihi imaaraadku turkigu kama sayrsanaa hadda ma ogaatay marka ciidamadii turkiga imaaraadka uu dhisaayey iyo ciidamada turkiga uu dhisay inay kala duwan yihiin imaaraadka inuu isaga maamulayo ciidamada uusan qalabaynaynin eeka shucaac uu siinayay turkigana inuu dalkiis kusoo tababaro iyagoo kamaan dowsa inuu keeno siyaasadda uusan shaqo ku lahayn dowladda uu faraha ka saaro laba farqi waay ma aragtaa kow ma aragtaa in rag fara badan oo maantay markaasi noolaa markii imaaraadka ciidamo loo xareeyey iyo saraakiil fara badan inuu imaaraadka dilay okay qaraxyada maanta na daba jooga in imaaraadka uu soo dejiyey oo hogaamiya kooxeedyadan iyo dad fara badan oo hadda shaashadda aan ka muuqan guryooda in lagu xaseeyey oo la qariyey oo mishinada qaraxyada la fuliyo imaaraadka qaraxyada uu keenay ay yihiin hadda ma ogaatay ilaan ummadda waxaa la rabaa meesha laga jira inay ogaato moogta okay silsiladahaasi golis dagaalada ka socda macaadiinta la boobaayo calmadow dhulkan ma arkaysa dubayska iyo cali saleebaanka lagu dhibaataynayo diishasha ay dadkan dekadoodii la xiray muddo 3 sano ah xero looga furtay b m p la yidhaahdo b m b f oo qaraxyada uga dhaca boosaasada sidii xamar oo kale isku hal naqshad inay tahay soo ma aragtid in sanooyin ka hor cumar cabdirashiid xerada imaaraadka general gordon ay ku dhejiyeen sawirkiisii madaxweynaha mustaqbalka ay dhaheen cumar cabdirashiidna imaaraadka iyo kenya aanu ka dhammaanin in cabdiweli caligaas 34 milyan imaaraadka uu ka cunay dekadaa boosaaso waxna uusan ka qaban imaaraadka uu ku xiray hadda iyo caawa waxaan rabay keliya intaas inaan idin barno istraatiijiyada fogfog ee ma arkaysa laga leeyahay soomaaliya macnihii waan idiin sheegay muuqaaladiin hore
لكن إماراتك إن أولايي أسكر فربضان إن أولايي سراكيل فربضان أو معني الصومالي ودن يد لقد دريماي إن حتى مساجدك إن لوقد دعي صومالي وصنع قلين عودوا قات لبضا كون إيكوبي لبعطنك اللي جوغانا وحا إسكوحي ريدني أحمد مدوبي عبد الولي قاس عبد الرشيد علي شرماركي عمر عبد الرشيد علي شرماركي حسن شيخ يا شيخ شريف كل واحد يسكن هنا هنا يتاي معي شقالة إماراتك يكيا هنا يتاي بعد ما يشاء سك عرقتي بنام بعد صوب بعد مركي ده هينا أي ديار صدين قرحيو بسوكيال يطبعن كن أو بكم قياس مركا هدي إماراتك وجوجي لها تركيا أوصل إمان لهين إماراتك إذا ماذا أنا إذن توبراية صومالية أبالك هاد إيه قشين كل سقال بقول تدواتن إيكوذي راشين كاد إيسو درتين بان قودة يابورها أنا بشدال بان لانا قيرات كلمليه صوما هاداي سيدا سكتنب أهي إذن كي إماراتك وتوبراية إيك شعاع إيكوفياد وين أو بلاشا بس أيو أقلناي وجددي سيمركة هادواد أقاتي هادي إذن كاسي مانتا وجوغي لها إماراتك أوفيرسو توبرك في عنا عن اللهين هبك تيادة لعن اللهين ومعني ومعني دل عالي واي نمان كان هداي دمعان دولة دينا أف جنبيان دولة دمر والبعبسية يكون جري لاي طبعا كنا وبيكي أما هداي الله سبحان فيلا صومالي بسوكي ياشو ده سمحني ما يقلي لاي لكن واحد اللي يقلي وايي معي تاي إذا ماذا تيادة له لسان ومعني سردون كودو إماراتك معني فراك معني كلب حي او كوي لشقين جري اون ماشي لغا ساري صومالي دو وربدان اي جعشاي واي اي ولا ليال اورتا ميل ان قلدان ملينا اماراتك بي ام بي اف ومعني بنت لامبا اسكلي لكن اماراتك حرونتي سوحا ليرادا ام TC بوساسة مدى كتال PMPF تو ومدى بنتلان لكن كوبريشن باكا دحية إمارات كحيرا دي سيو عالها بوساسة كتال MTC بالبارة إيادونا MTC أي الله إذا ماذا أي اللو يقانا PMPF لكن حيرا دوا MTC إذا ماذا ماشي كجران وحلو يقانا محلو يقانا PMPF حرادنا محالنا ها MTC حرادة بوصاصة إماراتك مركز سيدا أفهمه وماشي الدني ومعني جوغوهي هبين كينا لغا قابو ودولتا لغا سارو ومدى صوماليات مركز أغياتو قرحية ذا مقالة ذا مقدشة كجرة مد ما أنت صوغل أي مأهن وحوي صوغل قران لكن قرحية ذا حلقة سيسو أرورين ديارت با إيمان جرت إماراتك لعقة كاشا ودا قلب ودا ساس اللهم باري جرين ساحيب بدو ده الدولة ده معنيه هايي يا رباركي كلي ويالور ده فين جري علابتو ده حاوي روتي با ودنا با للي جري روتي أيان ودنا قدار با نعيدن كأو ودنا با للي جري مارك أغاو إماراتك إنو قرش جريي نمان كان او عمر عبد الرشيد بوركي سلقود دجيي سند كهر حسن شيق او جوغة حقيه حرادة جنرال جوردن امارات كان اولها مدحوينها وكان مستقبل كان هداد اكتين هديك علي عمر عبد الرشيد مرشح ما اهم يسمى هين yes or no مركي حسن شيق فرماجه ايماني دورشه ديسي عمر عبد الرشيد مدح وين ما رشحنا مساء مر رشحنين ادي قال لي كربا هاي ما يدي ما الله مسنتي الصوماليد وحمو جميع اذنك وحا سو دافتين تاريخ وحبا ما دد ما قرتان ميا صومالي ها ميا ها ميا ما هاي لا دوكمنت جيني ور عمر عبد الرشيد ما اها مرشح
markii farmaajo xasan sheekh ay tartamayeen doorashada haa wuu ahaa waaya maadaama marka imaaraadka haddii xasan sheekh uu ka dego wuxuu rabay cumar cabdirashiid inuu madaxweyne ka dhigo oo tiimkan qarsoon xasan sheekhow kulli ma arkaysa macnihii weli xisbigiisi dalka uu sii hayo dalkana waxay rabaan ay ka dhistaan deni iyo kulli iyo axmed madoobe iyo kulli isku qaanad waay soo ma arkin waaya laakiin markii cumar cabdirashiid uu guuldaraystay xasan sheekhna uu guuldaraystay uu soo baxay farmaajo waatan lacagtan uu soo diri doono marka 9 milyan oo la rabay in digada lagaga dhigo dowladda markaa jirtay la baabi'iyo dhulka la geliyo nimankan meesha la saaro marka la saarana badihii sida midda berbera middan boosaasood middan xataa hobyo middan ceelmacaan baraawe marka tiim isku xiran bay ahayn firiya kismaayo waxaa joogay axmed madoobe tiimkan uu ahaa dadku inay fahmaan aan rabnaa oo qabiilka macnii dhex maray waxaan rabnaa inaan ogaano firiya kismaayi imaaraadkiya u joogay axmed madoobe baydhabaya u joogay shariif xasan firiya kuwii markaasi meelaha kala duwan joogay maanta isku hotel jasiire ma yihiin mise ma ahan okay deni markaasi xasan sheekh dowladdiisi xibin buu ka ahaa wasiir inuu ahayaan u malaynaa mise waa beenaan sheegaya wasiir uu ahaa saan u malaynaa ama xildhibaan cabdiweli cali gaaska 34 milyanta qaatay puntland madaxweyne ka ahaa isagaa markaa joogay puntland waayahay u soo noqo haddana muqdisho imow mahad salaad iyo adeerkiisa xuseen gooley iyo xuseen gooley ninkan reer baydhabood ee macnihi habargidir ayaala cayrka hoteelka africa galaal lagu dilay daraad iska leh oo waa dhul macnihi shacab uu leeyahay dhulkaas uu ka dhistay ninka $300,000 mahad salaad ka dhiibay waaye inuu xildhibaan noqdo waa damu jadiid hadda ma fahmaysa dadkii marka sidaa ahaa gobollada kala duwan joogay maanta oo la jooga 2021 ugu dambeyntii inay isku tiim ahaayeen shaashadda hal mar ma ka soo muuqdeen ama boosaas ha joogo ama kismaayo ha joogo ama cumar cabdirashiid oo macnihii kenya ka soo hadlayay cabdiweli cali gaas oo imaaraadka ku xiran shari sheekh shariif xasan sheekh cabdiraxmaan cabdishakuur mahad salaad ridwaankii ka baxay oo isagana isaaqa ahaa cabdixaashi waxaan oo dhan hotel jasiire macnihi isku mowqif ma noqdeen haa iyo mayade soomaaliye haa waxaan kala baranaynaa ameerikaanka ciidan uu ka dhisay puntland imaaraadkana ciidan uu ka dhisay xeradana waa gooni xerada imaaraadka waxaa la lahaa MTC ayaa lahaa xerada qoro meel ku qoro xerada imaaraadka boosaaso uu ka dhisay MTC halka muqdishona general gordon uu ciidamada ku xareeyay waay waana la suuqaad qaadi jiray labada dhinacba ciidamada imaaraadka marka uu puntland ka dhisay boosaaso haddii xeradooda la yidhahdo MTC ciidamada waxaa la dhahaa PMPF oo macnaheedu yahay Puntland Marines Police Force ciidamada Mariniska iyo Blayska ee Puntland way kuwa Mareykanka uu dhisayna waxaa la yidhaahdaa PSF oo loo soo gaabiyo Puntland Security Force ciidamada amniga ee Puntland haddaba saddexan kuu sheegay MTC waxa weeye xerada waay oo imaaraad ku leeyahay boosaaso ciidanka imaaraadka boosaaso joogaana waxaa la yidhahdaa puntland waxaa la yidhahdaa PMPF puntland marines force macnihi police force kuwa maraykankana waxaa la lahaa PSF puntland security force kuwa maraykanka dhisay warka ma ku dhacay waayaan sanada kadib marka waa lagu wareeriyey adiga qabiilaha madax lagaa geliyey waa lagu qasay
ولو قصي كوه حاليري شريف حسن با لحدي قبل انتو كلا دويي حقي مني معني جبويكو ايدي صور لحنا يا كدب فايلة ايدي كايس هرديي ماركيس لول كايس لدحدين احمد مدوب كوه ميلكو اوتي ماركيس عبدولي علي قاس حسن شيخ مدحوينو اها عمر عبد الرشيد معني ويصور شرح دين او رئيس الوزراء او نقطة واجي الشيخ شريف او بض كيس كذا معني قد شاء الله كشقيي سي معني حراش يحوال الجبن يجو إمارات يكين أشقينا بضاهن يوحنا أن الله يسود فيه حسن شيخ معني حسن علي خيرة أو نوروي أشقينا يجنا جاس كاسي كسمايو بضع سدونا يسقون ماركس سيلا ما فيلانا يسقون تيم كان هوس كل جرة أيو سيد نمو فرماجو معني ورئيس الوزراء كل نقطة نينك سدح سنة لغاية قبنا أيبة يسقون تيم كان لجرة وادركتين حسن علي خيرة أيان دويد ماركي وكتبه حلكا حقو إزجي لأن عبد القاسم سلام حسن مركو حلك كده جاي مصر واسكده جاي وحنا عاي هنعه وحقصا هقصو هريس شمال الله سوديبو لكن برتاسو فري سومالي عفيو تاجي لكن حسن علي غيره ما كده بحين من نوروي والنقضي مساجد مو قلي مايا ويا دولة الطلب بحين بانسينا يا وضي سوماليات بان اهي بويري مسه تيم كان هوتل جسيرة عبد ولي علي قاس شغالة امارات كي كينيا يا أحمد مدوبي بحليسته يا شيخ شريف حسن كل ويسوها بروع عدين تركيا يمركا ركوش لنا دوغو وانا ماشا مطارك يكوسو ساري دونا ورنيو وحانا داو وضي ماغا ما انتو ما مهور ديسان مطارك مرسل لسو ساري موكتي محمد مرسل مطارك مركي لسو ساري مطار معني صغو مطار معني فينتكواتر وطايا وحي صار المطار ديورا دود هديك ورم فينتكواتر مطار ديورا دود لصارو مصعون يسا مدول يسا مهاب يسا ما معني فرنفردين يسا سيو صعون يسا وحي كل هين تركي انتا يقول لكل بين مرسلو دقيسو لما قارين هده سيدي دي فبرو ردوغو سانا دا كردما وحي دهين نيو دقيسو بارلمكو جوغا يا مفهم يسا اذيقان مدحوين كاردقين laba sano oo kaamil aan kugu dhufanayna buu baarlamaanka lacag aan siinayna madaxweynihii Soomaaliya adiga waayba farmaajana meeshan ka qaadayna mursal maruba sirmayba buraanburki waalida ah markuu xamar imaanayna way u qaatay laba buraanbur bay yaqaanan nimankan iska ilaali marka dan ay leeyihiin buraanbur amaana lagu qaadaya waxa lagu dhaha hoobale hadaba ni walba cadki u lahaa uu xiil dhaxsha hadana cadkaadi wala may ba tag may saar may u garab taagan seeway ha danta markay ka gaadhaan sidii abdalla deero oo arareed markay ku jijibiyeen oo kale waxay dhahayaan abdalla deero markaa way amaaneen way proper ila moqta dadkiisi oo madaxweyna ama ra'iisul wasaare raba ururka ugu xoogga badan koonfurta Soomaali arare laga baqayo gorgortan kasteeli karta inta laga soo jiiday tendhadii Cabdiqaasim Jeeb ka gashaday ayaa gudoomiye baarlamaan la saaray moqta Allah uu naxariistay toobad fiican uu ku dhintay markii dambaysay deegaanka iyo dastuurka dalka ee kulli difaacay markay dantiisu ay dantooda ay ka gaareen waxay dhayn Abdalla Deero Isaa eelayda tuugsiga ka eli ay dhayn mursalna waxay doonayeen way sigeen marka sigta ma noola wali hinji ma noola wallahi billahi talaahi مرسل واحد هم ورنيه ولا جيسو ماذا هو هنا كابي كنا 2 years تقول له فرين مرسل واحد يسري نيا وش على السفيرة النقطي أرى ردي كدي بهم بن ها مرسل كبلا يوا يا نيك التركي الصومالي لا يسكو حرين تكش قيوا سقي جامع رح وين وا حد أنا واحد يسري وسهرة دقاشان دقة هي بهم بن لودي بي ما هي وسهرة التمرت يبيع لودي مر كرنتضي يواتن solarada xataa mar bay dhabay intuu tagay wareysi u dhiibay nalalka meelaha uu gelgelinayo oo nuur nuurinay magaalada haddana wasaaradda gaashaandiga baa loo dhiibmoogta odayga markuu wuxuu jiray shalay ambassador dowlad-dowladaha ugu xoogga badan turkiga beenbeena ku heshay haddana beenbeena waxa ku heshay wasiirka tamarta haddana beenbeena waxa ku heshay wasaaradda gaashaandiga dhameyd haddana beenbeena madaxweyne gudoomiye baarlamaan ku heshay jawaari dhana meesha laga qaaday haddana rabbi beemba ma dhayna kuno rafda islaam baad dhakar waxay tiri hooyay wa ku duceeyay wiil Soomaaliya jooga hooyay wa ku duceeyay meesha aad tagtidba albaabada lagu kala furaaya
ويلكي وصار دافي إلهي أمريكيسي كان سوهلي يوروبي أمريكا ميلان ويمد أمريكا يوروبي حجر مولالك ووين يحفيس يدا الباب اسكفر ماي مركا تكتب مركا يفرين ساعده الباب كالفر ماي مركا قشد اسكسو حير ماي مركا سوبحي اسكالفر ماي مركا سوبحي اسكحر ماي مركا كور لسا على بابتا يساقو عسوبي هاي مقالك لما صومرين مركا ساو وقفان تمايا الباب كي أركي وقفر ماي هدنا وحيرانا قلني يا خويا ذا يا يسود عيسى خويا ذا محي كل هذي الباب بدا الله كو كالفرو سو ما جديد آه الباب بدا دواك ويه كالفر ماي مركا محمد مرسل وحيسيري ورنيو انت جاقوين بينا كوساشي قدومي البرلمان ورهويا ذا كود عيسى ملاه ما انتنا مدح وين الباب بين لكن لايف انت سوق لي وين الدقيستان لايف انت سوق لي او حنا ري اي كسرين هذا المذوب يساس وقلين ويصل دير تايو ميل فوق بال لغا صنعيا هذا المذوب او لخ قبل عبد الله يوسف انكو معني انكو صحيحو ورح وين ادني حتى هذا اني ديد ادنو ور ادنو شيخ شريف انتو بورصه هوسته كسو غلي وخير مدحتويل انكو دادنينا سيده هدا ايلين او قلين madaxweynaan ka dhignaan ilaahay madoobe madaxweynaan laga dhigay sodon maalmood kadib waxa la yiri wariyaha eelay ugu dhalay doorasho la qabto adigu kusimo un baad ahayd gudoomiye baarlamaan tahay haye doorasho la qabtay shaq shariif asoobay 250 wuxuu ku soo daray oo shabaab ah 550 ay noqdeen xildhibaanadii xamara laga soo dajiyay bilooyin kadibna shariif xasan ba bloomi ka tala sameeyay ilaa waa saaxiibkooda Sharif Xasan Babooski lagu bedelay aadan madoobe yaaba ka soo haray ilaa hadda guriga Sheikh Sharif buu falfaliri fuud abeeso ku cunaya wax uu haya male afka hawanaaya marka mursal waxaan aanay mursal iska ilaali nimankan waa akabirin waa mujrimin نمك وي قيلان نمك هو قيلان جرا هو قمر عباد جرا نينك قيلان كارتد ودجيو وخطر نين اي دهان شريف حسن ودوكتين حتى مركو قيلا يو حبطكو بنيستا عصبوكو قيلا لو صدر مكلا جوجيو مركا عديق قياس كارت بقول كارت او قيلا عصب الله نكتي حبط فران ما انتو لو سسعط اللي قد جيه سقاشا اي سقاشا دي بردرودو هالكا كارت اي قيلا اللي قد جيو بلاي سيبايسا وقم بلدوري هو فولكان هو مركا مرسل مطاقا سيسار مركا وحي ربين سيدي آذين مدوء أوكري هيانو بمعني الله صفطيبا ساقي فرماجي اسكو حمادين مركا الدنبال ليش يسي لا تليال في عنو سميت وروي جوغ علي وروي جوغ وروي جوغ مرسلو مرسلو اني ما كان هدهودي سيدي آذين مدوء يكو قلايا مرسل معني واكو قيلنا يوركو مقلي مركا الدنب حويري وديدي مركي دمتا كو غيران وحي ربين اني دهان ولينجي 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 علوش هذا ديش العيار ايراي اسكيف اسكيف كرام يو يو اسمري بي داريا اني رادان لكن ابطاقا قمت هذي انتو سن غارين بانك سواقا بلان وعبانو شاكني ولينجي ها وكتنا زولي arinkii uu ka joogsaday isagoo ka joogsaday fiiriya haddana 8 February daaqad kale markay waayeen isla daaqadii ay soo garaaceen waa ka Sheikh Sharif Hassan Sheikh Mahmoud Hassan Ali Khayre ee baarkiisa macnaheey Sharif Hassan oo caagagooda fandhaladooda iyo farkeetooyinkooda fiiqfiiqan mikrofoonadooda iyo biyahooda wada goob joog iyo kulli iyo dhudhumanay waa kuwan live aan soo gal markay albaabka intay soo istaagin waa daday gal rabaan daday gal rabaan اسلام الله ميل اي سو استاغين مرسلان ادو من ميل اي دهن مارتن ماركيسيد وي ادونتن شريف حسن هور مريان وحي دهن تشكيلي شريف حسن وحي راف مايو كلاهلي جيك اونن روكتو يري اوك هبينكي خضر هنين دقي واي هبينكي نبي قدر قدر انتو كوارك انتو ماشو دقاي ها بس كدو واخ كدو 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 مرسل كدو كدو نينك داو بس واي قعدت انا يسوق شو لي بوكت نينك داو
بس نينك دو مرسل وحيد وحتى شرع يسوك سريفه يبوبزيرين كوي كلا سوكري مدح ويني يبقى مدح وين ما هي سوكري بل عديم بالقياس كوي حتى برا بلشد مرسل كعين جري يبقى مدح وين ما هي سوكري برا بلشد مرور مدح وين ها سوما عليا محمد مرسل شخ أنتم الله ينين برعيه كنا عدي أفريد طبنا هذا يعني يكو سكو سنوي يعني يزي واركين ما يقول الله سعدي يعني يكو سكو سنوي الله دن وينا اني منكو دن وينا مركاسا واحد مدح وينا كاميرا دا ركب كاميرا دا صور كي اوي باشكو ادي في لدى تصور يا ور وريان قعنت دا حسن محويا ور واق قعنت حسنتين ور مدح وينا بروتوكول كي الهالي صور كا وا صور يا صور حاصل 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 ما لاعب عربي ورسوق يرسوق نما واصلت عشان اسوق يري قالوا قال دل يدي بالتليفون انت مسكح له بي اتش دي ده وترحوين وين سوقت لي الغويري هذا لا هذا رحوين وما كره هارين ادوغو هذا لا هذا هذا لا هذا رقع دياشي اس دي ام تي لا يو لخدميدي لا يو خيانويكي اوغا oo dal idiba jooga taleefano aada laada mursal aada laada aada laada aadan madooba ku qiyaas qaadaa leeyahay kiil ugu bedeli lahana wayba wataan shariif xasan waa bas waa soomaaliya macni jarbay ka dhacday kuwa ku dilayna marka dambe iyaga waa marka meesha laga qaado oo ku soo noqday وحير ولا ليال أرنت عن دولة ده قد حيسا لو قد أذق لي ما ذي أرنت عن دولة ده قد حيسا ما أرك يسمع يعني دولة ده هو إلا مبلا رنت هاي تشبه يعني جلسة مرك لكن إذن كوه بلا إذا كور سن مايو شقنا كم ملي دين هدام كل واقع هدي كلبا ما يا عالم كيا بكو كلا ذي ودي وابا برلمان كابل كوسع عليا فرماجة معني قعد وبكو كوسع عليا وابا الخصبي ملحوينا وأديه باش بنان كي جوكتا رحوين ولي قد ملحوينا ما نقولين تانس كان قاد تركنا هاد كورا معني سهداش أسعم كسيني أنا جسمدا معني أضل نهبينك ما كي مدينا كوسو تكنا معني غيام بكو عرنا لي ووري جوجو يري جوجو ما كي دم بشري فحسن بمارك يسمع معني وشي سي قبصدي قول وصاق أشان وجه داوري ها مرسلو أشان وأشي شريف نماذا يدي ويري كرامذا يدي قدن بيسايا عاو الله صباحي ها جانس كان ونصاب مري أشان لول كان كسي دينا يا دلجب تي أوكلا نقونا يسا أما كنا وار هنا قدينين هنا لقوينين ور حتى معني أشان انتا سيد ديسا لول كتر طريق ويرا دا كريكا ديت كله واقع بايك التجا، يقول دومنا يبيح. هذا يدم تودو جيران ولينج ولينج كريم يو اسمري بي نهلاية. ورئي دمانتي مرك. كراح يدي واد أركتي. إنا نمان كان إسكو حدناين واد أركتي. كل جود مرك. هل شاشة مكسر مقدن وجود دمانتي. تيم كي إمارات كي إيكي. ولا شريف حسن كي نرفادي ده ولا أحمد مدوب ده ولا عبد الولي علي قاس ده ولا دني ده ولا مصبحي فيري مصبحي هذا سمال مدحويني ذا كوانو كوصف ياي اغو وحو تاقر سيهاي عبد حاشي عبد حاشي عقو تاقر سيهاي كوانو تاقر سيهاي فيري وقروب اسكو حراو ما في اواي فيري يا مصبحي شريف حسن عبد الولي علي قاس دني عمر عبد الرشيد علي شرماركي هذا عمر عبد الرشيد هذا اللي بدأ يكون لعي طمنك إماراتك مدحوينة وصي رشحين هذا أنا مدحوينة رشحان والدنيا هذا يقول إن هذا كي واي مرشحين تان أردن هذا يقول ليستان أما ماشا يكون داتان مدحتوية ذا مدحوينة هذا واني كان والدني كاس اسكا سوصار الله كاس أن ملقلينينا شريف حسن الشيخ شريف عبد الرحمن عبد الشكور ما هذا الصلاة كوكلو أموسن داهر قيل لي نو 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 نيخ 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 عصب عصب لي ماركي سمعني عصب عصب لي دور دور ماركي سكر سكر كلي حل شاشات بيكسو اللوغ دي بدأ إيغو مالين كان الله ماركتين
keen iyagoo maalin radinaya maaragtay. Allore marka qaraxyada magaalada Muqdisho ku jira imaaraadkaasa xilligaas keenay, kuwo kale oo yaryar oo macnihi kaabaay waa la soo geliyaa, laakiin kuwa waxa dadka xasuuqaya waxa weeye imaaraadka qaraxyadii uu keenay waay. Waalidiin fara badan ilmahooda way maqan yihiin, qaar inay taariibeen baa loo sheegaa, qaar waxaa laayay imaaraad baa laayay. Aabayaal fara badan oo shaqo tegay oo saraakiil ah imaaraad baa laayay. Mishinada ugu badan imaaraadka fulinaya. Haddaba sacuudiga haddii uu Kamaal Khashoqi uu ku dilay Turkiga, aniga Switzerland aan jooga, imaaraadka aniga igu dilo. Laakiin wax baan idiin sheegay sir. Walaalayaal, intaasaan kusoo gabagabaynayaa wejiga saxda ah qolyahan waad aragteen. Imaaraadka iyo Turkiga farqiga u dhexeeya ciidamada dhismeedana waad aragtaan. Marka meesha adiga ku roon shacabka Soomaaliyeed oo mar ama weligaa waxaa taagnaataa annaga reer hebelaanahay, annaga aniga layga taaban maayo Sheekh Shariif, aniga layga taaban maayo Shariif Xasan, aniga layga taaban maayo, waa dhammaanaysaan Axmed Madoobe layga taaban maayo Bahagiriyo waay. Aan idin leenahay Firdowsa, Firdowsaan idin dhihi doonaa waa ismac salaamaynaynaa, laakiin waxaan idin sheegaynaa haddii qarax aad aragtay xilligaasa xamar lagu xaseeyey, xilligaasi ayaana ma arkaysay sharqoollada dadka la dilaayo la cunaayo oo dhan ma arkaysay la calaamadaystay. Finita la muusika. Marka Sheekh Cabdulqaadir Weynaan kastoo uu weyn yahay, waxaa la yidhi abtigiisa ka weyn. Hey!
gaarsiyo masuul daacadeenaga go gaarsiyo masuul daacadeenaga go ay alankay ma baylaayayo amarkii madidayna ma diidayo kai aran kai ma baylaayayo amarkii madidayna ma diidayo kai aran kai ma baylaayayo amarkii madidayna waxaan ku dari lahaa qorsho waxa jira wadadaas dheer ee hadda laamiga laga dhisay laba wado ayaa turkiga inay dhisaan ama in laami loo dhiso lagu heshiiyay labadaas wado waxa weeye wadadan aadaysa balcad iyo wadadan aadaysa soddonlayaasha ah ee afgooye labadaasi wado qashqashaada dhismaha wadadaas intay socotay midda afgooye aad bay u badatay dad badan baa lagu dilay midda kale laakiin qashqashaadeedu way yaray wadadaasi hadda waxaa socota qabanqaabo ah marka la daah furaayo in loogu magacdaro madaxweynihii hore ee soomaaliya hadda geeriyooday mudane cali mahdi maxamed adiga ra'yigaaga macnihii waa lagaa rabaa mudane cali mahdi aas qaran baa loo dhigayaa waanu ku faraxsannahay in aas qaran loo sameeyo laakiin waxaa jira sidoo kale nin isaguna isla shalay dhintay oo ka soo jeedo mailand siyaasi weyn ah dowladnimada soomaaliya kaalin firinfircoon ka soo ciyaaray oo la yidhaahdo injineer maxamuud maxamed bono maxaa u diiday haddii madaxweyne cali mahdi naftu way siman tahay mas-uulna waa mas-uul dowladeed haddii cali mahdi maxamed loo dhigaayo ama loo samaynayo aas qaran in loo sameeyo maxamuud maxamed bono isaguna in aas qaran loo sameeyo ama aaskooda qaran la isku daro maxaa diidaaya soomaalidan weydiinaya waa haddii qarannimada toosan iyo wanaagga iyo sinaanta aad ogoshihiin maxaase keenaya cali mahdi maxamed haddii waddo loogu daraayo madaxweyne cali mahdi waa madaxweynihii soomaaliya allah u naxariisto laakiin awood qaybsiga wuxuu ku yimaaday hawiye waa nin hawiye ah waa nin maxaa ah qowmiyadda maxaagu ka tirsan yahay hawiye waay haddii dhul loogu magacdaraayo soo looguma magacdari karo waddadaasi dheer ee balcad aadaysa ama midda kale deexada aadaysa kaaraan iyo dhulkaasi ma loogu magacdari kara miyaa maxaa keenaya ujeeddada laga leeyahay maxay tahay in waddadan afgooye ceelasha biyaha afgooye hadda la dhisaayo in madaxweyne cali mahdi loogu magacdaro macnaheedu waa maxay hadhowdii marka sidii maxamed siyaad barre garbahaarey aanu u dhalan oo qabrigiisii looga dhigay oo maanta macnihii ee la rabo siyaad baraa inta ku duugan haddee madaxweynihii hore ee soomaaliya mareexaanu u dhashay dhulka in sidaa lagu qaato la rabay caqligaasi miyaa macnihii socda ma waana loogu magacdari karin waddadaasi dad badan oo geeriyooday baa jira xitaa maxamuud maxamed boonowga hadda geeriyooday oo dhulkan usoo halgamay araareedii ka mid ahaan jiray dowladnimadii soomaaliyana weligiis kusoo dhex jiray hiil iyo hoo iyo maalba geliya maskax iyo muruq soomaaliya is-uruurkeeda iyo dowladnimadeeda ma waanan loogu magac dari karin maadaama dhulka uu u dhashay maxamed maxamuud boono ilaan adduunka nin walba tuuladiisa isagaa loogu magac daraa gobolkiisa waa loogu magac daraa maxay tahay sababta loo kala faquuqay aaska qaran mas-uul buu ahaa cali mahdi in aas qaran loo sameeyo waa sax sidoo kalena macnihi maxaa boono looga reebay xildhibaan boono isku maalin bay dhinteen waa isla soomaali waa isla bani aadan mise kani waa eelaay raxaweyn waaye kan ma sheekadii hore aa weli socota kani waa raxaweyn mas-uuliyaddu soo qabtay macno ma leh kanna waa hawiye
معني كان آس كرام بالوردي كرا كنا لكن آخره هو ده تجا يعني دول كوستيسي ولا هو ده جلنا يعني حسابنا إنه والبين تولي ما دواي لكن أنا كظاهر كمحل نودي ده يعطي آس كرا للصمينا يلا هذا مسؤول ولي ببانه ونن حسانات هايوها علي ما هذه حسانات ما هي نن شعب وهذا فريق مدحوينه والنقطة إن كان حسانات وبهايب هذا كان ناو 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 حلي ما هو يبونه وها محام معني آس كرا لوجو سمين واي تاوحا ويدينينا أمضى الصوماليات إيا الدولة الفدرالة الصوماليات أو هجامينا إيا فرماجو محمد مرسل إيا وليبا ماركي سير روبلي إيا وليبا قدر قوليت أو تخيب سيكا كل سن سو أشا سان إيا ويدينينا وضادان سي قرميا حقميا إن لوغو ما قعدر علي مهدي محمد وضادان أفقوي محيطا إدانتا لقليه إيا هاي صحمتا إن علي مهدي لوغو ما قعدره مسي بونو أو أودا شاي ديغانك أو ميلان إن لوغو ما قعدره حقه لأ أما سياسي كلي سيدا معني شاق معني لشاق أبو كركي معني ولا وين أودا شاي لقود لي أما ماركسي قدومي SDM شاق عمر ماركسي أما حتى قدومي هوري SDM دكتور أبوكاتي عبد الموسى ميو أو إساقو هذا سويسر لان كنول دادكاسي إن لوغو ما قعدره صو حقه ملاحن وما تنتين سؤالهاسي هداد نوغة جوابي كرتان وانو جعلان لحين إلين قفل بحقي سئل السيال ربا يوضان قفك للدلمينين إن ما أركي سيرونتا لغا شاهو حق ما أولي إيه أي مدحويني علي مهدي كلغي سياس قران إن لو سمايو ما أركي سيحل ديبان بونو أو وسير الدولة أهانا أو اسكو مالين أي غيريودين إن لك لفضل يالو أو لك لسرريسيو تاما حق با تاوي حان ويقولين نقود صوماليا صوماليا يسود وادا Military Muhima, Uganda Mahadia, Suku Ilahai, Murugi Awodi, Umutamagan Sedase, Kamiganaitia, Kamiganaitia. Siyal mamano maragi hamin Eman ketel sho malisnga Bishari bishar damba moral yabane Iman sho sugunga lena Military iman jay sugunga lena Siyal mamano maragi hami Eman ketel sho malis nga Bishari bishar dambe ngoral yabane Iman sho Sugunghalena, military iman jay sugunghalena. مسؤول داعت نجدو داعت نجنو ميكو عاصمي عروتي ونبرني إني ملكالي جيجي من تريقا وروجينو كي كما مولو أرمادي هور مارك ديرسيو مسؤول داعت نجدو داعت نجنو أي
arankai mapailayayo amarki madidai namadidayo kai arankai mapailayayo amarki madidai namadidayo kai aran kai mapaila yayo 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 dakai arankai mapaila yayo amarki madidai namadidayo dakai arankai mapaila yayo amarki madidai namadidayo dakai arankai mapaila yayo amarki madidai namadidayo dakai arankai mapailayayo amarki madidai namadidayo khiyar habeen wanaagsan nin baa wuxuu dhahayay nin waalan baa tahay gaal baan ahay aa dhalaan ahay mujrim baan ahay xaggaaga mar haddii aan xaqa sheego haddaan xaqa ka aamuso ee lujanaan ahay julub jannadu waan ku jiraa waa idinkana tiintiibinahay soo ma waa maadsanta qof baa wuxuu leeyahay xildhibaan qabiil iyo madaxweyne macnihii qaran ma isla meel dhigaysaa jaahil baa tahay xildhibaanka iyo madaxweynuhu waa isku mid madaxweynaha ayaa doorta xildhibaankaa doorta midda kale madaxweynaha ma dhulku ka soo baxay bono waa nin maylana cali mahdina allah u naxariistee waa nin ma arkaysa hawiye oo abgaala oo weliba harti abgaal waay agoon yar waay maxay ii sheegtay markaa adiga waa laba qabiil ay ka kala dhasheen oo maay maxaa labadooda marka waxaa rabtaa midna in ma arkaysa qabiil maanaa tiraada allah hore marka ma dhulku ka soo baxay mid ama samaduu ka soo degay kanna waa qabiil aan leedahay caqligaaga dalfoofo bal fiiri war xildhibaanku waa ninka qaranka matalaya waay madaxweynaha kan doorta ra-iisul wasaaraha kan baasgareeya guddoomiyaha baarlamaankan doorta kan sharciyada macnihii ansixiya waa ayo midda kale ayaan qabiil u dhalanin ma been baa ii sheega adiga waxaa la yidhahda soomaaliya maba jiraanba soomaalinimada kuuskuus dabada la gasho waxaa la yidhaha maba jiraanba haddaan sinaan lagu soconaynin ani runtaan kuu sheegaya wixii hore ma shaqaynaa maxaa la yidhahda soomaaliya kama iyo kama aqaana soomaaliyadaa sheegaysa aniga haddii aniga aanan ixtiraam ku haysanin haddii ummadda mayland iyo somalilan iyo beelaha kale xaqooda aan helaynin maba rabnaba sideedaba ha lagu kala tago saasayna tegaysa ama sinaan iyo cadaalada loo noolaanaha maxay ii sheegtay xaafadaadana ma arkaysa gadaalaa marsiisanaysaa soomaalinimo kuma jirta miya tan macnihii dadkan kalena waa la gacmo gacmaynaa xuquuqda somalilan iyo xuquuqda maylan iyo xuquuqda beeshara caqligaas waa la isku fahmay wax la yidhaha ma jiraan soomaalinimo soomaalinimadu waa sinaan iyo cadaalad iyo diin ku dhaqmid islaamnimo iyo wadajir iyo walaaltinimo waa iyo is-ixtiraam intaas haddii la waayo now soomaalinimo futada xabadda lagaa gelinaya ma lagu tuugayo deegaan dadow ma haysan kartid magac soomaaliyeed soo qaado shaati diimeed soo qaado wax walba waa samayseen waa laisaga daba yimaaday waxaas markaa noo akhrinina waa mamaadsantihin firdowsa